السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعبد الرشيد علشي محمد شعبك الصوماليات. وعرب أين كان الله مدحونا الصومالي حاشي محمود إيو أهل السنة والجماعة إنه دلال كي سوق اللي أبو ليو سي على شاب داك الله واحد سوق أو الله ترتر أو الله لما يصومالي إيو دتك سور كي ذا عرنداس أو نهاية مدحونه وأكو خلدية أهل السنة والجماعة هذا هذا سود دجال قليه هذا قريه الله ما قاضي كرو دولة حاشق بالدمنيان وإلا ضيع الله ما يان مدحونه كسور كين سنة يان ونيمان ما تقانا حكم دونها يا أهل السنة والجماعة نيمان كاس قصارى الله يفعل قصارى الله بان نجد هاي هسك تشوفين مشي تشوفين تاسوا ضدوي حبان كأورن ضد الله بعد براي مصر كأو كهل مراي كان كا وسؤال أي ديك كوساب سن لو يدين يو يجوابه أي ديك وكبحي وقلب بدن أي براي مصر كو عيان كو في لجادين يا كو لا عين يان تاسنا وحبان كأورن أيضنا وجوابان كبحي وركنا وحصل وايضا القرآن قال تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لماذا انقضب ومدحوينه برامس ركوس عبسن انت انا كهالين وحان سؤل ويني warshada markaan halkan ka hadlay kadib cawdaq looga hadlay oo dad ka socda maamulka DSS ka DDS maamulka Soomaali galbeed oo jigjiga oo ina agtar muxuu ah Muhammad Umar Mustafa Muhammad Umar agtar oo xukumo niman ka socda oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo maamulka ka socda DDS ka ismaamulka kilka shanaad oo caawax kula kulmay odayaasha dhaqanka maraxaan ayaan dhowr saac kadib dhageystay markaan halkan ka hadlay oo arinta shilaabo anigu joobayo ugaaskii ugaas Ibrahim ugaas Cabdullaahi aha waxa yiraahdeen balanbal baan tagaynaa haddana reer shilaaban casumeynaa balanbal baan ugu yeeraynaa si arinta loo dhameeyo wax looga qabto waxaan leeyahay shirkaas caawax waa soo dhaweynaya waadna ku maansantiin odayaasha dhaqanka oo maraxaan iyo qolada ka socota ismaamulka Soomaalida oo kilka shanaad intaasaan intaa kaga gudbay madaxweynaha Soomaaliya Xaasi Maxamed waa mahadsan yahay labada gudoomiyana waa mahadsan yihiin wixii xildhibaano ka socda ma taqaanaa xamar iyo baarlamaanka Soomaaliya ama reer galmudug ha ahaadeen ama Hirshabeelle ama Soomaaliya kale ahaadeen oo madaxweynaha uu samarno joogan waa mahadsan yihiin waxaad moodaa kicintii awoolka hadda xaasiq meeshu marsiinayo si alshaab dalka looga tirtiro inay maalin maalin ka dambeysa kor inay u kacayaan oo soo fiicnaanayaan oo soo hagaagayaan oo arintan in nimankan dalka laga saaro oo la cirib tiro ay kal iyo laab ka tahay Xaashi Maxamuud marka waxaa muuqata inuu shaqada maalin maalin ka dambeysa waxyaalihi ka qaldanaa uu saxayo inkastoo aniga qof ahaan kaliyi Cabdirashaa Calashii Maxamed rumaysanahay inta uu sirgaashaan digayay wiilka yar oo TikTok oo alshaabka ahaan jiray nisa uu jooga Mahad Maxamed Salaad wasiir arrimaha guud uu yahay ninkii la oran jiray magaciisa afar kaarle ninkan uu bixiyay oo la oran jiray Axmed Fiqi oo markii ugu dambeysay inuu hadda xoolaha toosan yahay oo daacad ka yahay dagaalka ay hadalkiisa ka muuqatay haddana ninkaas nin la aamini karo ma ahan waa munaafiq weyn wey Axmed Fiqi khayr badan kuma ogi rogo oo alshaab ahaan jiray wasiir diin intuu yahay waxa weeye Xaashi Maxamuud oo maamulkaaga inta raggaa ka mid yahay alshaab baan ka adkaanayaa iyo alshaab baan la diriraya aniga shaqsiyan aad iyo aad bay ugu adag tahay inkastoo u jeedo hadda waxqabadkaaga iyo dadaalkaaga inay boqolkiiba boqol yihiin hadda marka aad u boqolkiiba boqol shaqaysan nimankan hadda aan tiriyay boqolkiiba boqol bay arintii dhabar jibinayaan
هور استاجيان اسبارو ديغانيان وحاجي دو فرفريان او بربورنيان marka sheekadu waa jugjug meeshaada joog waa arfiyas aniga qaba waa arta aniga abdirshaa calshi maxaa aan qaba way anuu nimanka iyaga maamulka ina ka saarto ayaan qaba laakiin nimankaana waa ila shaqeynayaan alshabna waa dalka waa ka tirtiraya alshab baa la diriraya qof kasta wax garanaya ama arrimaha soomaaliya la socdo xoogaal wax wuxuu aqbali kara maaha wuxuu qaadan kara ama lagu qancin kara maaha xashi maxamuud maal maalin ka dambaysa adiga wax qabadkaaga iyo abaabulkaaga iyo kicintaada meel fiican bay marayaan laakiin doodaan waxaa ka soo horjeeda dood kale oo oranaysa niman u shaqeeya imaaraadka u shaqeeya cadowga soomaaliyeed oo meel kasta jooga u shaqeeya nimanka xalla fadhiya oo dalkan ku soo duulay niman la yaqaanoo jawaasiis u ah baa aniga gacan midig iyo bilixii ah aniguna daacad baan ahay alshaabna dalka waa ka dhammaynayaa xasan shiiqow labadaas isma qabanayso ama raggaaga raac alshaabkana meesha haydiin joogeen awal biirir soomaaliya hawiyeedii ahaayeen isla adinkiibaa ahaydeen adinkii hawiyaha ahaa oo irir soomaalaha weeye al-shabaabku meel kale kama imaan inta la shaqaysana waa adinka waa irir soomaaliya hawiye laga soo bilaabo odoga jabuuti fadhiya oo irir soomaale oo soomaalida u kala saara irir soomaaliya daaroodka u kala saara oo adiga la leeyahay maanta jabuuti joogta xashi maxamuudah idaacaduu sheegaya been yar maqan waxay tahay shariifka lagu soo sameeyey madaxweynihiisa jabuuti cabdilqaasin lagu soo sameeyey jabuuti oo weli cabdiqaasin xiriir la leeyahay mar kasta u booqdo اسماعيل عمر قيل وعبد القاسم اوه عبد القاسم والله شيخ هويه انه منك او سياسيين هي او او معقول سن ايا ولي الى لبد يكون حرير له او مال كاستا او تاغا جبوتي اسماعيل عمر قيل او لا يقان ماشو قضيه سومالي كتاغيا marka xirirka u dhaxay عبد القاسم iyo اسماعيل عمر قيل waa irir somali way waa qabyaalad waa daaro la dagaalan way ninkana waagi somali baa lagu eedeen jiray daarodka inuu nucib yahay oo ku andacoodo aabbahay bay cabla ku dileen reer dal iyo reer diin waa cabdiqaasim weeye cudurkaasu sideetan buu jiraa inuu ka dhammaaday ahayd qof walba aabbihii waa dhimaaya ama kaneeca ha disho ama masac cuno ama reer dal iyo reer diin ha dileen ama libaxa qaato qofka hadduu dhinto waa dhinta ayagaba waxay ku dileen mataban uwaas cabdille nimuu dhalay oo uwaasnimada iska lahaa oo reer uwaas sharmaanka reer diini bay salaadbay ugu aareen oo dhalay ninka la yidhaha cabdilqaasim marka cabdilqaasim hadduu aabbihii xisaabsanayo reer dini reer waa sharmaakaba uwaas cabdilo wiilkiisii ayay xisaabsanaya inay ku dileen mataban cayr oo salaadbay ugu aareen marka cuqdadaasu waa cuqdad u sariisan u haysan cabdilqaasim daarood baa nibcahay aabahay bay dileen cawa ku dileen 1968 waana waxa uu ugu dhegan yahay oo laga furfuri laayahay habeenii maal u booqanayo jabuuti iyo ninkan asagana daarood nacaybka lagu eedeeyo oo cabdulays u sheegay hore u sheegay cabdulays hore u sheegay ismaaciil cumar geel inuu nacayb daarood ku jiro marka adinka hawiya kii hawiya madaxweyne noqdaba waxaa saldhig u ah oo la taliya u ah oo asaga wax u sheegsheega ninkii la yidhaahdo ismaaciil cumar geele oo jaajus faransiis ah oo jaajus etoobiyaan oo dagaalkii sabasaba ka soo horjeeday marka waxaa idin leeyahay nimankiinan hawiya oo madaxweyne soo maray oo cabdilqaasim ugu da-weyn yahay sidaan isku dhaama madaxweynaa noqonaya nacayb daarood iyo jacayl ismaaciil cumar geele iyo qabyaalad baan ka shaqaynaya isma qabanayso haddaad madaxweyne tahay way qabyaaladu ka dhammaata oo nin muslim oo dadka madax u yahay u sameeye inaa noqoto wey ismaaciil cumar geelean maanta la joogaa al-shabaabka waxaa iska leh muuse biixi iyo ismaaciil cumar geele madaxdooda ayagaa iska leh ayagaa rasaas iyo hubkii amarka soo siiya efenteriguna hawiye weyn waxaad noogu sheekeynaysaa xaashi maxamuudow al-shabaab baan tirtiraya la taliyahaaga iyo ninka mar walba mataqa u noqotana waa ismaaciil cumar geele muuse biixina ismaaciil cumar geele ayuu hadda la jooga istaal jabuuti ku jiraa baa la sheegay dhinacaan kale wasiirkaas aniga waxaa ku ah nin al-shabaab ahaan jiray oo wasiir tiktoka
نسا وحا كو جوغا نين لا يقانو او ارشاب اه او قفل بكو اداني ادي ريدي عير با شيغي ارشاب يا ما سلا فقي ولا يقانا وان عيدي او تشال عكسيسا او تشاتو سوي خروبو وان كي لباد او ارشاب حكومه جري اسي حاج دار ويش يا احمدو وما احد ارشاب وي بركا نعنا وحفي عبا نتوسيسا او قبانيسا او اه شقالا نسمربك قبانيسي نعنا وحا الله شقينيسا اسماعيل عمر قيلي موسى بيحي نعنا وحا كووريسا اميدة بيحكا او دولدة اوميمسن وكل نماء الشبابة حدنا وحا الله ليلة هاي الشباب بانلد الرايا وقمادة عديقا مركب بل وحايس قبط سيسا انتاس او مادو واسماعيل عمر قيلي موسى بيحي iyo saligi ugu weyn oo arshab laga xukumay oo Djibouti hargeysa ku yaala iyo nimankaan adigu ku wareysan oo kulliga arshab ah iyo adigii oo dhahay gudoomiyaha labada gudoomiye iyo xildhibaanadii dhusmarba ay ugu yimaadeen ahlusunnah jamaa wa abuulaya arshab aan tirtiraya isqabasi isma qaban karaan xashi maxamuud waxa sax ah oo isqabanaya in aad muuse bihi ismaaciil umar geele aad xirirka u jarto وسير تيك توك أشقلا كقاعدة وسير كله وديبته والأشاب أهين أما تشاتوس أهين بقى ما هاد محمد سال أذكر قاعدة نسو أني ما تشاتوس هين الأشاب إنه أنا هين وديبتي ناش وسير هم جودنا كديتي نيف عن وضل كدا عدو أن تشاتوس هين خربو إلى بدشيت أني كله وسير كدين تكديتي إنت عسى عدتك وحقوق قاعدة كرا شعبك إنت قال كأجا الأشاب إنه لله كاي هاي إنه دعات كاي هاي shaqada aad ka hayso muusa mareeb oo kicinta ababulka ah oo xilbanaadii lagu gudoon u yaratay iyo ahlusoo jamaac inay daacad ka yihiin inta xashi maxamuud baan kaga tagay kuwa soomaalida oo ku adduunaya ahlusoo jamaac inay dagaalka la soo gelin oo hadii dagaalka ay soo galaan ahlusoo jamaac hadhow ka hor imaanaya madaxweynaha soomaali xashi maxamuud oo dawladda duminaya oo dawladda la dagaalamaya hadda ka hor baan aniga adigu waxaan kala taagnay xashi maxamuud hawiyu hubaynaya alshaab inuu la dagaalamo ma rabo hawiyuhu daarad bay ku soo duulayaan maxaa qorada hawiyuhu dawladda ay duminayaan maxaa loo tabaraya macawsli hawiya maxaa hubka loo siinaya baani aad ku isku haysan arinta dooda waa in kaga adkaaday hadaan macawsli la tabarin oo hub la siinin alshaab dalka laga ma tartiri karo taas aniga wuxuu igu taageersanaa shacabka baa in kaga adkaanay maanta waxaan ka doodeynaa ahlusunnah jamaaca dagaalka hadii la soo geliyo soomaalidu ma faa'iido ka qaadaysaa dawladda soomaaliya ma faa'iido ugu jirta mise qasaar ugu jirta aniga wixii shacab oo igu soomaaliyeed oo u fikira waxaan qabnaa dagaalka al-shabaab looga marmay ahlusunnah jamaaca hadii dagaalka daacad laga yahay oo lillaahi laga yahay al-shabaab dalka in laga sifeeyo ahlusunnah jamaaca waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn oo guusha lagu gaari karo al-shabaab dalka looga sifeyn karo kow caqiida ahaan way iska soo horjeedaan al-shabaab iyo ahlusunnah jamaaca وأهلسون الجماعة عقيدة على الشباب إن قلدنتها هي ويخوارجين أو تكفيرين بأمسيين لابو إلى الله بدي كوزدي دوا دجال مجين قف قف إنه ويسكوي قانون أول كنا ويسلي قانون لابا لا قلب أي أهلسون الجماعة عن دجال كلوجا مرمين أين كوسحيين guusha dagaalkuna wuxuu ku jiraa in ahlusunnah jamaaca la soo dagaal geliyo qolada oranaysa dawladda ku soo jeensanayaan xaashi maxamuud ee la dirayaan dawladda ridayaan waa doodi ahaa macawisleyda hadii la taabaro hawiye oo hub la siiyo dawladda ka soo jeensanayaan daarood bay weerarayaan ayaga qabiil qabiil isku leenaya xawaali iyo habar gidir iyo abgaal iyo murusadii duble doodaasu waa dood been oo af mishaarnimo oo quraafaad weyn dooda hadda ahlusunnah jamaaca dawladda ka hor imaanaysa xaashi maxamuud dagaalamaysana ayadana waa sheeko been oo quraafaad oo borobaanta waxba ka jirin wey ahlusunnah jamaaca waa dad lala hadli karo waxay tabanayaan laga daaweyn karo haddii la rabo xataa inay ka tanaasulaan laga dhaadhicin karo waa dad meel loogu soo hagaago iyo meel looga soo mataqaan looga hadalka looga bilaabo iyo meel loogu dhameeyo la yaqaano wey waa dad abtirsiyoodan la yaqaano caqiidoodan la yaqaano meeshay degan yihiinna la yaqaano wey saw ay dowladda Soomaaliya ku ridaan ama kaga hor yimaadaan ma jirto markay dowladda ay isfahmi waayaan waxyaalaha ay tabanayaan oo ay ayuu aaminsan xaq u leeyihiin ayay tabanayaan taasna waa laga qancin dad ka qancinaya loo diraya
marka waxaan qabaasan hadda koor u sheegay macawisley inaan dagaalka looga marmin al-shabaab hadii la rabo dalka al-shabaab in laga sifeeyo macawisley in la taabaro oo hub la siiyo oo dawladdu military ku darto oo dadkaas rasaas iyo daawi waxba la siiyo ayaa looga adkaan karaa doodaas ayaan qabay weligeena waa qabaya haddana waa qaba dhinacaan ahlusunna waljamaacana sidaanan qabaa iyadana in dagaalka looga marmayn ahlusunna waljamaaca in dagaalka al-shabaab laga sifeeyo soomaaliya nimanka la yidhaahdo ahlusunna waljamaaca ayagaa ka horreeyey oo kowkaa macawisley ayagaa ka horreeyey qolo soomaaliya oo la dirirta al-shabaab waxaa ugu horreysay inta anigu ogahay nimanka la yidhaahdo ahlusunna waljamaaca macawisley waxaa laga yaabaa nimay geel iyo gabar iyo caruur ka dhaceen oo hal keligiisa ama laba inaadiridu wataa ama toban inay la direen laakiin dadban oo maxaan qurax fara badan oo tigni kale oo ciidamo leh oo soomaali dhan ka kooban wax la dagaalamay oo dagaal toosa dhex maray oo weyn waxaa ka jira 2008-dii ahlusunna waljamaaca marka laga maarmi maayo dagaalka al-shabaab in ahlusunna waljamaaca lasoo geliyo looga maarmayo waa in lasoo geliyaa madaxweynuhu waa ku saxan yahay jananka xooga dalka xooga jeneraal Ibraahim Shamsuudiin waa ku saxan yahay oo qaar ku eedeenayaan laftigiisa inuu nimankaas abaawulahayo taliyaha xooga jeneraal Ibraahim Shamsuudiin oo ay leeyihiin madaxweynahaba isaga u keenay waxa weeye inuu taliyaha xooga jeneraal Ibraahim Shamsuudiin uu ahlusunna waljamaaca abaabulo inuu macawisley abaabulo inuu xildhibaano abaabulo inuu wasiiro abaabulo odayaasha dhaqanka inuu abaabulo waa shaqadiisan loo doortay oo taliyaha xoogaa wey waa nin dadkii iyo dhulkii iyo kala yaqaana caqiidada ahlusunna waljamaaca iyo nimankaas al-shabaab u kala saaran tahay wey waa waxyaalihii aanu doortay olaa xaashi maxamuud ninkan meesha ayaa laga bedelay ninka ugu fiican weeye oo taliya xoog noqday xilligan al-shabaab lala diriray intaasna waxaan kaga tegay doodii ahayd ahlusunna waljamaaca dagaalka qayb libax ma ka qaadan karaan ma khayr bay soo kordhin karaan mise dhabar jabin iyo dowladda inay ka hor yimaadaan oo buburiyaan ayaa laga faa'iidayaa anigu intaasaan ka er ahlusunna waljamaaca wax sharab ma wadaan xaashi maxamuud kama soo horjeedaan dowladda kama soo horjeedaan waxay ka soo horjeedaan nimankan khawaarijta takfiirka oo diintii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo caruurtii iyo gabdhihii iyo waayeelkii iyo wax kasta liddi ku ah in dalka laga saaro ayay horey ugu taagnaayeen haddana u taagan yihiin weligoodna u taagan yihiin nimanka ahlusunna waljamaaca marka waa lafdhabarka dagaalka iyo tiirarka dagaalka ugu waaweyn nimankan iyaga ah dagaalka ha la soo geliyo madaxweynaha soomaaliya ha soo dagaalgeliyo ahlusunna waljamaaca jananka taliyaha xooga jeneraal Ibraahim Shamsuudiin ha soo dagaalgeliyo nimanka laga maarin maayo qaacidooyinka dagaalka oo hadda soo kordhay oo ahlusunna waljamaaca iyo macawisley iyo xildhibaanada ay dagaalka kusoo kordhiyeen oo hadda nimankan inay jabayaan oo laga adkaanayo dagaalkana soomaali oo dhan uu kala ilaab ka yahay waxaa dilil kugu ah war aan ka dhegaystay odayga dhabancad oo soomaalida ugu weyna hadda boqol jirka ahaa oo sacad oo maaldhowey ay qarxiyaan gacan ka jabiyeen al-shabaab hadal baan ka dhegaystay dhowr berkoor wuxuu yidhi meeshii aan qabanno dib looga noqon mahayo waa la joogayaa qabiilkii ka baxa oo inta meesha la qabta naga tagana guusha iyo magaca iyo guulaha laga soo hooyo dagaalka al-shabaab waxba kuma leh waxba laga siin maayo waxaa la oranayaa meeshii la qabtay berigaas waa idinkii ka tegay oo dagaalkii nooga baxay nadaayo marka ninkii raba magac iyo sharaf iyo guusha inuu wax ka qaybsado magaaladii aan al-shabaab ka qabsano waa degaynaa dib looga noqon maayo halkaasaa la joogo horay baa loogasii soconaya hadalkaa xildhibaan dhabancad odagaa sacado waayeelka oo baarlamaanka waagii la sameynayay ugu da-weynaa warkuu ku hadlay waa warar hadda loo baahan yahay dagaalka howlgelintiisa iyo sida loo guuleysan karo waa qaacido dagaal oo rasmi ah qaacido xataa maahan siyaasi iyo maaqan xildhibaan maaha waa qaacido taatika militari oo saxa weyn in cadowga meeshaad ka qabato aadan ka tegin ee horey ugu sii socoto weliba al-shabaab oo kale qaacidadaasna ha la qaato oday dhabancad aad buuna u mahadsan yahay oday dhabancad intaa waxaan kaga tegay xaashi maxamuud iyo dhuusamareeb iyo dagaalkii al-shabaab waxaa u noqonayaa barame ministarka soomaaliya xamse cabdi bare iyo maraykanka su-aalihii laga weydiiyey iyo
راشن كاي مانايا ذاك قاركيس وانصحها هين وبرايم سركي عاي اوقفيا او قاركود اي ليهين ماشا دارود بو اوتوي او لوغيي لكن وانين اوشقيا حاشي محمود واني من عضل هين وان حنيهيسي اما هي حاشي محمود ذاك هورتا براها بلشد اي اذا علاها كهالا اي قلبك ورباهينتا صومالي لبا وحان الانسان عبر لباس عبر اما لباس حضل مركا اديشو اياد وحوغان سادات كان اسكا هالليا ان هذا الكو كسوقاد لهين قبشان لهين هذا الكو واي ديغا نخير لله ميدان ما تدغيست وحو كا هالهايا وحو هالهايا ليو بولسك وحو كا هالهايا ارجي شلال كاد شلابه يا بلبل تو دحايسا وحو ليهي انا ايتوبيان بان نحاي dadkan soomaalida ah ee oo xuduuda Soomaaliya jooga ee dad baan nooga iimaanaya wayna laynayaan ee xuduuda Soomaaliya tagayaan xuduuda Itoobiya soo galiyaan dad bay ku leenayaan waa noqonayaan wani Soomaaliya oo shanta Soomaaliyeed oo degta Soomaali galbeed waa un qabiil kamid weey وأسكر اللي يبون يسوي أما هدوها بوامد شعبة وحولي يهي أنا يا إتوبيانا وحولي شوغا شرابية بلان بلان تودا حيسا وحولي شاقانا يا إنو إتوبيان يهي ماشي أوران لها أنا يا صومالي دا أه أو إسما ملكا صومالي دا أما صومالي قلب دقن ملكا إتوبيان نغا حيسا إيه صومالي دينا نحرطا dagaal kana dhaxmara sida wuxuu qabanaa wuxuu qabanaa balanbal buu aad uga cabanay iyo mid balanbal amniga u jooga maal dhaweyd la mareexan hubka qaato iska celiya ogaadeen iyo liyo boolis iyo waxa la wax hartaan laaya kaas uu ka cabanay meeshu dhila kaas wuxuu ku hadlay khald weeye ninkaas iyo waxa la mid kaasee loola macaamiltamayo arintooda qaldka wax looga qabta ayuu wuxuu asagu wuxuu qiraya inuu dhulka asaga Itoobiyaan yihiin كو سدال بقول كونتري افرتي يا افرتي دحدي انجلش مركو قبصدي او تلياني كقبصدي صوماليا دولكو ايتوبيا كوريجي او يري صوماليا دولكيدا قادو ايو كان صوماليا او خوقريا دولك ان ايتوبيا ليداهي اسغي با و خوقريا اسغي دولك ايتوبيا ليداهي ماشو اورن لها دولكان انا اسكله انيغو صوماليا اسكله انجلش نما بخين كرو ايتوبيا نما سين كرو وريجيد يا الله من دولكان صومالي با اسكله annagoo iska la odagan ayay noo yimaadeen ingiriis ayaga iska hadlay ingiriis uu kanadana Itoobiya ingiriis ku wareejin karo doodiisu meesha inta ahaan lahayd ayuu wuxuu aqbalay asaga in la gumaysto Itoobiya ay leedahay dhulkana leedahay asaga Itoobiya leedahay asaguna adoon Itoobiya leedahay inuu yahay dhulkii Itoobiya uu basinayaa haduu yiraahdo ninka la yiraahdo برا مصر حمزة عبد برا كاس وا إثيوبيا سجل وقرن إثيوبيا أيدي لصين ما يسمال نما إثيوبيا وي سجل إثيوبيا شجعان ما حد كدو ده سامر كادو ما إثيوبيا هلا سيادة هسا كار سومالي كاس وا كلام مرك هذا الكيس قبض شمالي سومالي قلبنا لا قبض مايو نلك سومالينا لا ما قبض نايو نلك سومالينا كاس وا كلام وكيل كما إثيوبيا نما سين كار إنجليز نما سين كار dulkan Soomaali oo iskale oo geelada ku daaqada oo shanta Soomaali ka kooban ayay ingiriis yimaadeen kadibna intay xuquuq ku qabsadeen ayay waxa yiraahdeen markay ka tagayeen Itoobiyaan baan madax uga dhignay waxii 77 lagu dhamaaday oo ciidamada Soomaali ku dhamaadeen oo reer miyigii Soomaali dagaalku waa ku jireen ku dhamaadeen waa kan oo 1000 ku dhamaatay marka dulkaas ama ku sideed boqol sideed afartii baarreen ha lagu shiro oo reer galbeed ha ku shire ama afartii saddexdii talyaani ha ka qabsado ingiriis ama seven seven ruush iyo maraykan iyo reer galbeed Itoobiya ha la safteen iyo migi saxayla maryan dhulka soomaali galbeed waa dhul soomaaliyeed wey dadka joogaana waa dad soomaali ah ID-ga xamseeya ay ku sameynayaan ninka la yiraahdo xasan shii maxamuud muqdishona anigan cabdirashiida iyo ayaga يا حاشي محمود يا حمزة عبد البر وروسي منا سانو صومالي بو صومالي ويا هي كان صومالي او تشوه
Soomaali galbeed ku nool oo aabi ku dhashay oo ugu ku dhashay oo kii ka hore ku dhashay dhulkana weligii Soomaali buu haddana Soomaal waxaanaya mar la kiciyana Itoobiya waa la kicin Xaashim Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo kaas jooga oo ku dhashay Itoobiya oo Soomaaliga oo dhulka Soomaaliya ku dhashay Itoobiyaanka oo Ingiriis ku wareejiyay oo Itoobiya gumaysato wuxuu ku haysato Ingiriis ku wareejiyay reer galbeedna iyo reer barna ku taageereen iyo Ruushna ku taageereen 77 kii qofka ku dhasha iyo Xaashim Maxamuud iyo Xamse iyo aniga hadlaya ama ID de ama passport de ama Soomaalnimo de wax kasta magaalada Muqdisho waa u simanahay calankana waa u simanahay ciidana waa u simanahay passportkii ID ga iyo taasarahan iyo mataqaana kaarta nashtana iyo dhalashadana waa u siman Garissana waa la mid NFD waa sidoo kale ayadoo Soomaali ah ayay nimankan Ingiriis qabsadeen kadibna waxay ku wareejiyeen Kenya 67-dii waxaa fermayay maxamed raan ciyaal wuxuu kala jeeday isaga naga yaqaan akhra ilaahay ka xisaabinaya Garissana waa dhul Soomaali qofka Garissa ku dhasha dhulkana Kenya mala Ingiriisna ma bixin karo maxamed raan ciyaal ma bixin karo Cabdirashid Cali Sarmaa kana ma bixin karo NFD waa dhul Soomaali qofka ku dhashana magaalo madaxdiisu waa xamar baasaboorka Soomaali xamar laga qaatuu leeyahay ID-ga xamar laga qaatuu leeyahay kaarta naashtada iyo mataqaana warqadda citizenka oo dhalashada iyo baasdheegu leeyahay aniga asagii Xaashim Maxamuud Xamse waxaan kula duwanahay qofka Garissa ku dhashay Soomaaliga ma jiro qofka ama Garissa ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaali galbeed ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo qofka Soomaaliga waa Soomaali magaalo madaxdana waa Muqdisho waxa qofka Muqdisho jooga xaq u leeyahay ayuu qofka soo Soomaali iyo Jabuuti jooga Soomaali galbeed iyo NFD ayuu xaq u leeyahay hal nin oo madaxweyne iyo hal baraan minister iyo hal gudoomiye baarlamaan waxay ka bedeli karaan male jawaabiga waxa laga sheegay qof ku dhashay mataqaana Soomaali galbeed inta xamar yimaado aniga baraan minister iyo madaxweyne iyo gudoomiye baarlamaan igu lama tartami karo waxaan ka leeyahay adiga inaad eelay tahay baa la sheegaa ninka la yiraahdo Jawaariyo eelaydana waxaa lagu yaqaan saldhigga ugu weyn waa buur hakabo eelayduna waa jilib ka mid ah raxan weyn odayaasha markaan qabiilka ku qorna waxay ugu dhahan magaca eelayu ahaa eelayana waa jilib ka mid ah nimankan la dhaho ujuuraanka Ingiriiski markuu qoray intuu eelay qoray qoon way ayuu yiri eelay ha loo qoro nimankan eelay oo marka nimanka nasabkoodu eelayda odayaasha qabiilada ka qorasay sheegayaanba eelay wax leeyahay ma jiraana waa sheekay Ingiriiska waa eelaya waa jilib ka mid ah ajuuraanka ninkaagaan marka ajuuraan oo barsoor jawaari la dhaho haddii buur ha kabo iyo baydhabo dhexdooda Ingiriis u qabsado baydhabo uu raaciyo Itoobiya uu yiraahdo Itoobiya laga xukumaya Itoobiyaanka xukuma baydhabo oo ka soo wareeto 70 sano ama 60 sano haduu inta baydhabo ka soo tago qof ma taqaana eelay ah ama ajuuraan asalkiisu yahay adoo jooga oo ku yimaada meesha loo buur hakabo oo gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo baramsar Soomaali kula tartamo waxaad ku andacuunaysaa Ingiriis baa baydhabo ku wareejiyay Itoobiyaano qofkaanu waa Itoobiyaano waa Ingiriis oo maahan ajuuraan maahan eelayna maahan miya ku andacuunaysaa oo 60 sano oo xuduudi kala jaray Ingiriis uu yiri qaarka Itoobiya xukumeysa gumaysanaysa ma intaas aqiil ka dhiganaysa oo 70 sano ka hor soo isku meel ma ahayn baydhabo iyo mataqaana iyo buur halka soo isku furnay soo dadku dad wada dhashay ma ahayn soo walaalo ma ahayn soo kulli ujuuraan iyo eelay iyo ceelaya soo ma ahayn hadda ka horna waxaan kaa dhegaysta adoo leh looma baahna ciidan xoog leh in la dhiso Soomaaliya uma baahna waxaa loo baahan yahay xagga waxbarashada iyo waxaas in xoog la saaro adoo ag fadhiya wiil aadan cabdi cismaan dhalay iyo xoogaa mid NGO looga soo qaatay xaalana xoogaa lacag looga soo qaatay inaan Soomaali aan military loo dhisin looma baahna military xoog leh looma baahna hadda dhimashada ku hartay Jawaariyo wax kale ku haray male 100 sano wax yar baa kaaga dhiman waxaa lagu qaataa intaad lacag uu kaa carartay oo meel jirta aadan garan raadinaysid inaad magacaaga iyo da'daada iyo ciradaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaadan gadanin oo shilin siisanin baa lagu qaataa
oo aad markaa dhimanaysid nin sharaf leh oo dhintay oo la maamuuso oo maca leh inaad noqoto ayaa kaaga fiican shilimaad yar oo aad qaadato oo qadadii soomaaliya iyo ciidan soomaaliyeed dhiso aad ku gadato qof soomaaliya ku dhashay soomaali galbeed ama NFD ama jabuuti ku dhashay maxamed sabre jabuuti muxuu ku yiray xasan guule abdul muxuu ku yiray haddaad doonayso qofka soomaaliga muqdisho markuu istaagay jabuuti imaanay in fiisa aad siisid oo xoogaa lacag ka qaadatid aniga maxamed siyaabara qofka jabuutiyaanka oo jabuuti ka tagay xamar imaanay fiisana kama rabno lacagna kama rabno oo dhaqaale ka raadin mayno qof jabuutiyaan oo soomaali ah anaad iyo ila daran ulama jeedno marka macnaheedu waxa weeye adiga xasan guuleed baa anaad iyo ila daran kale adaa lacag ka raadinaya wey qof soomaali oo jabuuti soomaali oo xamar ka tagay oo jabuuti tagaya inaad tiraahdo soomaali maahane jabuutiyaan maahane waa soomaaliya waa inuu fiisana siyaasido qof faransiis oo kale waa in fiisa loogu dhuftaa waa in mataqaanaa lacag u bixiya marka hadda waxaad ula jeeda ila daran iyo canaad weeye waana lacag baad raadinaysaa jawaariyo waxaad u leedahay xoog dal inaad dhisay militari xoog looma baahna soomaaliya uma baahna qofka ku dhasha aniga igulama tartamahayo soomaali galbeed xamar igulama tartamayo madaxweynaha baramsari gudoomiye bare jawo gudoomiye baarlamaan iyo jawo soomaalida dadka loo baahan yahay in lagu hor wareejiyo oo dhibaatada qaranka in lasoo celiyo hortaagan oo calooshooda iyo hunguro u shaqaysanaya kan jawaari baa ka mid ah oo boqolka sano jira oo khaatumo xumo ku socda mid baa ka hadlay isaguna kismaayo mardhow wuxuu aag fadhiyaa odey la yidhaahdo xiiray oo ugaa sheegta asagana waxaa la dhaha waa mareexaan oo caldheera la iigu sheego waxaa la dhaha cabdirmaan cawar wuxuu ku leeyahay axmedoode ayaa madaxweyne noosii ahaanaya oo noosii joogaya jubbaland